بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. حبناها قلها وزير ردا، حبناها قلها الله بدا أقل ضمان مرتي الشرف تكالي قراغة بوغة إيوم مدحدا هيدها قرنكا عندك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن وراغ بوكا أيا إغلا دردار ماي وحياليه هلكا لغيري إن أنا كدبتك لكن إن لغلا تغو حمانا هاي وحانا ما هنا يا مانتا قراغا أيا أنا ما هنا يا سيدو إنا قافادي أشيغينا سيغو فلان ما هاي taa halkaasaa kaga gudbayaa sharaf bay inoo tahay inaynu buuggan ka soo qayb galno. Buuggan oo ah mid wax lagu baranayo oo ummadda reer Soomaaliland ay wax ku baranayso, kana mid a qaybaha taariikhda ee ummadda reer Soomaaliland leedahay. Taariikhaha Soomaaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma in ummadda reer Soomaaliland ay wax wada leedahay. Marka ay ugu yar tahay, waxay saxaysaa inaan khaladaadkii hore dib loogu noqon. Waa qiyaasi karayaa aniga qudhaydu waxaan u malaynayaa raggii hadda halkan la soo istaajiyey ayuunbaanu isku waqtiyo isku dhowdhow ahay. Hadday waagaa sekandariyada ka baxayeen, anna waxaan u malaynayaa inaan waayada ah. Si fiican baan u garanayaa taliskii jiray iyo qaabkuu u dhaqmi jiray, waan garanayaa. Laakiin marka had iyo jeer dareen uu baabaxa, waxaa laga yaabaa ninka lascaanood caawa jooga hadduu hadalladayda dhegaysto inuu ii qaato qof si u khaldaninana. Laakiin waxaan leeyahay taariikhda SNM iyo taariikhda daraawiishta iyo tasayla iyo tii Maxamuud Cali Shiree laas qoray iyo ta Hargeysa Tabarco Soomaaliland baa wada leh. Soomaaliland baa wada waana inaynu ku midownaa inaynu taariikhda wada leenahay oo aynu aqbalnaa. Qofku hadduusan halkaa gaadhin, wax badan baa ka khaldamaya. Waxaanu isla qaadannay, odayaal badan baa jooga, dadkuna waa daalan yahay, inaanu buugga 8 hay'adood baanu ku joognaa, 8 hay'adood iyo hay'adaanu matalay inay 1,000 buug qaadato oo 800 oo buug la qaato. Wasaarad kastana iyo hay'ad kastana buugga 100-kooda toos loogu geynayaa. Waxaan halkaa ka soo baxday 800 oo buug aanu qaadanay ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan. Haddaad mar labaad noo baahataanna waanu gacantaanu idiin celin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa wax kale odhan maayo, qoraagaan siinayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.